السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قالقة ايكو حرن شرن كان اي مقبات يسو مالوين وين السلام يا سودواد ريكا ليلاب رينانا ما شاء الله سيدتين عافماتكينا ان باشر اسكو جعلاها دنانا كسيان كدهاي سبسكرايب كي شيركا كومنتيغا درع كسيا يا واوقتهين دبك اسو غاري كديم مالهان إلهي باجوغو إيه شعبك الصومالي وقرب كلغو يقانو marka intaas uga baxo walaalayaal waxaan la yaabaa arrin yaab leh kufsigii horta wuu soo batay kufsigii waa uu soo batay aaba wax kufsada unbaa dhagaheena in badan ay maqlayaan mashruucan kolley dad baa lacag kusoo qaataan u malaynayaa aabayaashii soomaaliyeed ha yaraadaan ha weynaadaan waxaa la leeyahay ilmo ayay kufsadeen hadda waxaan daawanaya oo arkayay qof dumara oo la wareysanaya oo la leeyahay cunugta yaa kufsaday marka waxay leedahay aabihii dhalay ayaa kufsaday ayay leedahay walaalayaal anaka dad muslina ayaa nahay u malayn maayo aabe xaaskiisii oo xaadira oo joogto inuu haweysanayo gabar yar oo 6 jir ah 6 sano jir waa gabadhan ka hadlaaya aan arkay oo ay leedahay muxuu ahayd waxay ka soo dhacday geedka dushiisa ka soo dhacday geedka waxay tiri markay ka soo dhacday geed baa duray geedka markuu duray waxay tiri dhiig kama imaanin gabadhii dhiig geed baa duray oo dhiigna kama imaanay leedahay way laba hadlaysaa marna waxay leedahay geedka dushiisii ayaa geed ku soo duray maxaa dhiigga loo arki waayo kuta oo ilaa iyo intay hoos usoo socotay uu dhiiggu usoo di'i waayo ilaa geedka korkiisa ayay leedahay labadaasba maaragtay laba isleh ma ahan way soo dhacday oo geed baa duray iyo ayadoo gabadhi geedka saaran ayaa geed meesha ku kor duray oo meesha geed kale ku yaalo oo ka dhex baxay oo faliiqa ayaa duray ayay leedahay marka waxay leedahay saas waxaa yiri aabihii iyo hooyadii oo isla socda oo gabadhii yarayd keenay cisbitaalka ayay leedahay waa aabihii ee lahayd wuu kufsaday iyo hooyadeed ayaa waday leedahay oo cisbitaalkay keeneen ay leedahay waxay tiri oo kale markii uu ninka u weydiiyey uu dhahay wuu ku celiyey uu dhahay yaa kufsaday markaasay tiri aabihii dhale magac may sheegin gobolkay degan yihiin baadiyo ahaa tuulo aha magaalo maysan noo sheegin kolley sidaan qiyaasayo geed meel ka baxo oo ilmaha ay koraan ama wax oo saas geedaa duro ay leedahay waxaa laga yaabaa inay meel oo tuulo ay iska ahayd saasaa aniga u malaynayaa runtii aabba horta xalaal ilmihiisii ku dhalay oo meher xalaala oo wacal uusan ahayn cunugaas horta ma haweysanayo oo asaga biyihiisii ama jirkiisii uu ka soo go'ay u malayn maayo oo weliba 6 jir ah inuu haweysanayo ama hawo ay ka galayso xataa hadduu waalan yahay dareen inuu u qaadayo gabadha yarta ee asaga u dhalay uma malaynayo bal hooyadii dhasha ayada ayaaba taaganbo ayadaasuuba hadduu wax gudana ama xaaji ama u baahnaada oo waxa ay maaragtay oo uga baahan yahay maaragtay qof dumar hooyadii dhashay gabadhaas oo asaga xaaskiisa ah ayaa joogto ayadu aadi karaa ayadu xalaal ku qabaa siduu haweysanayaa waxay tiri aabe yaa ku kufsada markii la yiri cunugta 6 jirka ay tiri aabahay bay tiri horta haddii ay habeentaa ama maaragtay ay mugdi ay soo gasho aabeed wula ekaa karaa wixii waa nin yaa waa hadday dhahda ama ay qaylisana waa aabbuu dhihi karaa aabaheedna ma ahan hadduu rabo maba ahanba mana dhici karta aniga muxuu ahayt damiir micnaha cunug isaga uu dhalay inuu aada ila ma ahan ani ama uu wax ka dayayo teeda kale waxay leedahay cunugtii way socotaa oo maaragtay ayadoo luudaysaa la arkay iyo waxyaabo noocaasay leedahay cunug dhaawacaas xoogga badan soo gaaray uma malayna inay kici karto ama maaragtay isla markaas ay hadal sheegi karto
marka ani waxaan u maleynayaa waxaan in mashruuc lacag lagu soo qaatay ee tahay aabaheeni waatuu dadka u shalay jiray gabdhihiisa jecel yahay maaragtay qaarkood haddana maaragtay ay u xiraan baambariska marka hooyooyinkii iyo maaragtay aabayaalkii ilmaha iska dhala ayaa shaki iyo balaayo lagu kala abuuraya waxaa laga yaabaa inayba dhacdaba maaragtay gabadheeda baambaris armuu maaragtay iga fiirfiiriyaa inayba maaragtay qulubta dadka ee saas hooyooyinka qaar uga soo dhacaana laga yaabaa la-anna waxa micnaha lagu wado aabayaasha soomaaliyeed ha yaraada ha weynaado gabadhiisii uu xalaasha ku dhalay oo gogasha uu ku dhalay yaa inuu haweysanayo ani ilama ahan daris waa macquul gabar waa la kufsadaa ha 2 jir ha ahaato dad aan waxba u ahayn way kufsan karaan laakiin aabihii dhalay anigu ma aaminsanay inuu kufsanaayo oo misana xalaal ku dhalay hadduuse cunugaas ibnu xaaraan uusan ahayn ma kufsan karo umana dhowaan karo dareenna umaba yeelan karo soomaaliya caqliyaa la rabaa sheekadii hana abuukaro kala waaye oo tiri muxuu ahayti barankii buu ahaa markii la weydiiyana gabar yaroo masaakiinahoo meel joogta intee lacag soo sii saas dhex tiri yaa aabihii baa ma aragtay 2 sano i haystayo uur baa ilma hooyadeediyaa taaga sidee inay gabadheed uur yeelatay iyo in kale iyo inuu aabbahan u dhowaaday iyo inuu kofsaday inuu haysan jiray sidee ku fahmi weysay yaa loo sheegaa waxaas yaa misana hooya albaabka soo gashay leedahay hooya ay aragtay albaabkii aayar noo laabtay waxay iska fadhiisatay jaranjarada wax caqli galaya noo keena haddana midaan kalaa dilaacday gabadhii yareedaa la weydiiyo waxay tiri aabbahay baa kufsaday leedahay war aabe ku dhalay xalaal kuma haweysan karo haatee ka tahay ilmihiisii yaraa oo 6 jir ah siduu u haweysanaa ma isweydiiseen dareen uma qaadi karo cunug uu asaga dhalay hadduu asaga dhalin ani ma sheegin war xataa hadduu sarqaansan yahay u malaymaayo cunug asaga uu dhalay oo xalaal ku dhalay inuu aadayo hooyadiiaba taaganba wax walba uga baahan yahay ooba la joogtaba marka soomaaliya maalmaha waxaa soo badanaya aabba wax kufsaday kufsi wuu jiraa la-ana dad kale ha kufsadaan ama ma aragtay oo kufsigii ma aragtay waxaan ka wadaa ha kufsadaanta waxaan ka wadaa la-ana qof kale wuu kufsado waa la dhihi karaa aana dhiiggeeda ahayn ama waxba aanan u ahayn ama waxba aanan u gelin waa laga yaabaa inay kufsadaan marka aabba wax kufsaday dhagahayga aniga ma yeelayaa anaga islaamaan nahay soomaaliyaan nahay lama dhihi karo aabba xalaal ku dhalay anigu ma sheegin xaaraan inuu haweysanayo ubadkiisii uu asaga u soo shaqaysto oo mushaar siisto oo biil siisto oo ka fikiraayo oo dugsi geysanayo oo iskuul geysanayo muxuu ugu dadaalayaa muxuu ku falayaa waxaan cariiriga oo yarka oo masaakiinta oo asaga uu dhalay muxuu ka haweysan muxuu ku falayaa ma la isweydiiyey naagtas la wareysanayo nooma sheegin tuuladii iyo gobolka iyo meesha oga yaala kolley ayada hadalkeedan dareemaye waa dadka ma aragtay muxuu ahayd kasoo jeedo meelahan maxaa la dhihi jiray goboladan oo Kenya kasoo jeeda waay naagta hadlayso ururaan nahay kan baan nahay bay ku haysay aabbana micnaha waa la baaranana ma dhehayso oo waxay leedahay baarista nolooma sheegin wixii uu asaga ku shubay ama kufsigii iyo dhacaankia laga helay oo isku dhiig bay noqdeenna nama leh oo labadoodiyaa micnaha dhiig loo kala qaaday oo inay isdhaleen iyo in kale noomay sheegin wixii baa laga hela nama dhehayso oo baaris baa laga helay magac noomay sheegin waxba mayse sheegin geeday kasoo dhacday labadii dhashaa keeneen waxay dheen geed bay kasoo dhacday hoostuu ka duray way ka duri kartaa geed haddii kasoo dhacdo geed kale ka hooseeyo oo ma aragtay muxuu ahayd wuu duri karaa waa macquul meeshuu rubuu ka geli karaa ama hoos ha noqoto ama meel kale meesha ilaahay ugu talagalo ka duri karaa dhiigna wuu ka imaan karaa dhiig ma ka imaanayo geedaa duro caqli ma ahan maxaa dhacay sakiina u yar disa ku dhahdo dhiig way kaa imaanaysaa haddii ma aragtay wax kale ku duraan cirbad yar oo tag ku tiraada dhiig kaa imaanaya dhiig weliba badan
ayaa kaa imaan kara. marka aabbaa wax kufsaday, aabbaa sidaan yeelay, taas ima maraysa ani. ka dhiidhiya oo ha laga hadlo. dad kalaa kufsada waa yeelaynaa, laakiin aabbe waa aabe. aabba xalaal ku dhala ma kufsan karo, gabadhiisa hawo kama geli karo. qoomkii hana waaye, hadday rabto ayadaa soo adeejisay. ma fahanteen? wax caddayna ama waraaqana may tusin, noomay sheegin. ma fahanteen? marka soomaaliyey waa la isku soo baxay, waalidiintii iyo waxaa shaki lagu kala abuurayaa. isqabay, hooyooyinkii iyo aabbayaalkii isqabay, in oo la is aaminin ayaa meeshaas ka imaan karto. oo ilmi iskuul aabbaha u dirsa lahaa ama u kaxayn lahaa la dhaho ama iga yara waxeeyaa. baambariska duu xiri lahaa sug anaa ugu xiranayo, anaa u qabaysanayo, anaa gabdhahayga soo wadanayo. micnaha shakigaasay rabtaa in dadka lagu abuuro oo lagu kala haado. ama shayddaanta hooyada u sheekeeyo dhaha amuu maaragta meeshaas dagaal ka dhaca hadhow. waxba kama jiraan waaye. aabba ubadkiisii dhalay. diinta islaamkana ma ogolo. ma haweysan karo. wuu soo kori, wuu soo barbaariyey, hooyo way barbaarisay. asagi wuu usoo micnaha usoo shaqeeyaa, mabaadi ha noqoto ama meel kasta ha noqoto. labadooda weliba way isqabaan. hooyadii aabbihii iska dhalay ilmaha ayagaa cisbitaalka keenay leeda. wayna isqabaan, wayna isla socdaan. shayddaanka ku xambaari karo. shaydaan wuu jiraa, ma jira ma la dhahaayo. laakiin dareen diinteena xitaa way ka hadashay. uma qaadi kartid. hadda ka hor muryaan oo jidka taagan baa hadda ka hor waxaa la dhahay jidka wixii soo mara basaska micnaha soo mara oo gobollada iyo isbaaro ayay u dhigan jireen, gabdhahay kursan jireen aa dhahay. marka wiil iyo gabar isla dhasho micnaha gabar saaran baska oo waxaa jirto waa Soomaaliya, walaalkeed ayaa isbaaro dhiganaya. isbaarada marka gabdhihii kale waa la wada kursadaa. asaga gabadhii dareen wuu u qaadi waayey gabadha. wuxuu yiri gabadhan ma aqaan. asxaabtii xile wariyaa maa kufsatid, kuwa kale waad kufsatay, kuwan gabadhan maa kufsatid. gabadhii si kasta hadduu yeelay dareenka ka tagaayaba. asxaabtiisana way soo kufsadeen. gabdhihii wada dhaawaca laga dhigay, waa la dhibaateeyey. wuu kufsan waaye dareenkiisa. wuxuu dhaha gabadhan si unbaa ma aragtay dareenka dhan baaba iga tagaayo dhadda u hawoodo. ma aqaano, ma garanaayo. marka ayagoo yaryaraa qisada waan kaga sheekeyn doonaa mare. ayagoo yaryar baa hooyadoodii aabbood isfureen. laba cid baa kala korsatoo qaadatay. gabadha marka gobollee ku kortay, wiilkana xamar buu ku koray. laakiin meelaha dhexa ayuu isbaaro dhigtaa oo waa mooryaan tuug ah. marka walaashiisoo safar ah gabdhihii la kufsanayo ku jirtay. dareen wuu u qaadi waayo. waa walaashiis la dhalato, hooyadiisii aabbihiis u dhaleen waayo. sidee marka aabbihii dhalay uu dareen ugu qaadaya? ma la isweydiiye? mahee la isweydiiye? waxaas wax soconaya ma aha. aabba macaan baa wax kufsaday oo weliba dhiig ka keen oo kala jaray gabadhii. waa hadday xalaashiis tahay ma haweysanaayo. anu xaaraan ma sheegin. haddii ay xalaal u tahay, hooyadeed inta guursada meher xalaala ee u dhashay ma haweysanaayo. marka dadka la soo taagan aabbaa wax kufsaday waayna beeninaynaa. been baad sheegaysaa. iyo inaad dadka kale waswaasisaan oo laynii soo diro shaydhaamo guryaha dumiye, iyo in la is aamini waayo. asxaabta qaaliga
wallaahi aad iyo aad iyo aad ayaan ula yaabay li'anna cunugtiisii oo asaga dhalay inuu aniga haweysana ila ma ahan aniga ka nici ma ahan diinta islaamkana ma ogolo maxaa hooyadan loo xalaalayna oo guri xalaali ilaahay u baneeyey oo meher inuu u banaano ilmihiisana uma banaano tii adeerkiis u dhalay uma banaano abtida midda u yaa uma banaano awoowo oo gabadhiisii dhashay uma banaano intaasba waa la xarimay walaalkeed la dhashay sidoo kale dee u banaanta waa laisgeegey lahaa waa laisguursa lahaa ama dareen laisku qaadi lahaa soo maaha nin walba gabadhiisaa guursadaa la dhihi lahaa uu dhalay ama gabadhu abtigu u yahay maxaa intaas diinta islaamka loogu xarimo oo dareen uu ugu qaadeen ilaahay baa ku cilmi leh ilaahay baa og subxaanahu watacaala marka hadda in nagala dhaadhici aabba wax kufsaday weliba asagoo islaantii sii joogto taas wax soconaysa ma aha wax soconaayo noo keena kufsi wuu jiraa laakiin waalid ilmihiis kufsanaa ma jirto asagoo xaaskiisii xalaasha haysto oo mar allaali markuu doonaba u tegi karo wuxuu rabo uu ka helaayo oo xalaal u ah wadayarow dhalay oo meelaha ordaay laa ilaaha ila allaahu maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam walaalayaal sheergareeya oo ka dhiidhiya oo ka hadla aabbayaasha soomaaliyeed ha ka hadlaan oo qofkii ma aragto waxaas lagu arko hala karbaasho maalin walbaba aabba soomaaliyeed oo wax laga sheegayo rag kalaa kufsada haa waa yeelaynaa deriskaa kufsada haa nin kastoo kufsigu uu gabdhihii kusoo batay oo meel ma aragtay oo waxayba maraysaaba kufsiga in la iskugu faano meel gobol hebelaa kufsi ka dhacay kufsiga waa maqalnaa meelu ku dhammaado ma aragno qofkii oo la dilaayo ma arkaysa qofkii oo la karbaashaayo ma arkaysa hebel waa la xiro waa lasoo qabto waa fakado waa cararo waa yeel unbaa lagu haaya gabdhihii waa la dilayaa way jirtaa ani midaan ka hadlaa waxay tahay kufsi wuu jiraa laakiin aabba gabadhiisa yartaa oo masaakiintaa oo hooyadeed xaadir tahay haweysanayo ila ma aha asxaabta qaaliga ee sharafta leh sheergareeya barnaamijkan oo ka hadla halkaasaan uga baxaaya halkaasee ayaan uga baxaaya